Madam President, members of the court. مروا مدى حوينيد يحبناها كلاي محكمة دابا وحا شرف إيا أهينا نهرتينا كسو موغضو أنيقا أو صوماليا متليا أنيقانا هادا شقاديد وحا ويهي إنان إذي سو باندقو قادا يما موجينا يا إنا كينيا أقون أولايا دهي أو أي غرانيسو فعلك أي سامينيسو وان وليبا إذين عدايو إنا كينيا أكتهي حقا أي لبادا ودن بأي كرليهين وا كينيا إيا صوماليا Haddaba Kenya ayaa waxay ku andacoonaysaa in muddo 30 sano ka badan oo ahayd intii u dhaxeysay 1979kii ilaa 2014kii in si cad oo qayaxan oo la wada ogyahay oo la wada arkayo ay Kenya u lahayd oo ay u sheeganeysay xadkan ay maanta ku doodeyso ee ah in xarijinta loolka la raaciyo sidaas ay Kenya ku doodeysaa waxa ayna leedahay muddadaas oo dhan Soomaaliya sidaas umbaan ku dhaqmi jiray marnaba Soomaaliya arintan ma aysan ka gadoodi jirin laakiin xaqiiqatan hadalladan ay Kenya sheeganeyso hadii xaqiiqadooda la eego waa hadallo dhamaantood wada khaldan arintana cadeymo diwaan gashan oo beeninaya ayaanu haynaa laakiin arintan Kenya inay aqoon u leedahay oo laakiin ismaamaleeyneysoo iska meereysiinayso waxaan u haynaa qadeymo badan arintan inay ogtahayna iyada lafteeda ayaan u haynaa qadeymo iska wada hor imanaya sheegashooyinka ay Kenya sheeganeysana waxa kamida in labada kooxood waa Kenya iyo Soomaaliyeba ay mar horeba xadeeyeen halka ay baddu noqonaysa ay xuduudoodu kala noqonayso waxa ayna ku sheeganeysaa oo ay ku andacoonaysaa in halka xadeyntu ay noqonayso laynka loolka oo dabcana laynka shalaydintu sii arintaasna inay sidaa tahay meelo badan bay ku qortay meelo badan ay ka hadlaysana way ka sheegeen haddana saasay tahay iyadoo sidaa sheegatay oo qoratay ayaa haddana meelo kale ay ka hadlaysay oo kamid tahay dabcan xataa maxkamadan aynu maanta ku jirro qoraaladii iyo waxyaabihii ay u soo gudbisay waxay haddana halkan maxkamadda ay u soo qortay oo u sheegtay in aysan gabi ahaanba jirin wax xad ah oo ilaa hadda iyaga iyo Soomaaliya ay isku raaceen turba waad aragtaan inay iska hor imanayso hadalkeedu waxayna hadda codsadii iyo hadalladii ay maxkamadda u soo gudbisay ku jirtay in hadda wixii ka dambeeya iyo mustaqbalka iyaga iyo Soomaaliya loo sameeyo bad xadeed in loo sameeyo intaa waxa inoo dheer Kenya markaynu fiirino qaabka ay u dhaqmayso iyo qaabka ay wax u soo qoriso iyo qaabka ay wax u doonayso marka la fiiriyo hadii qaabkoodaas loo raaqo waxaa la arkayaa nidaamka ay wax ku doonaysaa inuu yahay nidaam waafaqsan oo u eg in maxkamaddu ay raaqdo nidaamkan maxkamaddu wax ku kala xukumiso ee ah in xariijin dhulka laga soo xariijimiyo labada wadan xadkoodana xariijin toosa la mariyo oo dabcan ah ta Soomaaliyeena ay doonayso inay saaso kala u dhaqmiso haddana saasoy tahay qaabka ay markay leedahay ay afka wax ka sheeganeysana nidaamka ay doonaysaa inay tahay nidaam aan waafaqsanayn qaabka ay wax u dooniyaan oo ah in xariijinta la mariyo oo la raaciyo loolka si kala hadaan u dhigana waxaan oran karaa waxa ay doonayaan iyo ficilkooda uu kala duwan yahay Kenya runtii marka la eego waxa ay soo qorayaan waxa ay ku hadlayaan dhamaantood waxaad ku arkaysaa waxyaabo aad iyo aad u badan oo dhamaantood iska wada hor imanaya oo aan iswaafaqsanayn waxaas iska wada hor imanaya oo dhana waxa aanu ku wada qoray oo aanu ku wada cadeynay qoraaladayadii uu dhiig u da'ayay dhammaan cadeymaha aanu hayno iyo cadeymaha la wada hayaaba waxa ay wada cadeynayaan in Kenya ay aqoon u leedahay ay ogtahay kiiskan waxa uu noqonayo laakiinse ay isku dayayso in xaqiiqooyinka iyo taariikhdaba ay dib u laba qorto Kenyana idinka oo maxkamaddii aan waxay hadda idinka doonaysaa saddexda qaab ee wax u xukumisaan inaad iska tuurtaan oo aydan waxba ku xukuminin oo aad wax u xukuntaan qaabka ay iyagu doonayaan dhammaan cadeymahuna waxay wada cadeynayaan in Kenya arintan ay doonayso in aysan marnaba macquul ahayn Kenyana ay rajo la'aan ku ridi doonto haddaba bal haddana aan u gudbo in ay jirtay wax ay labada wadan waa Soomaaliya iyo Kenya ay isku waafaqeen arintaas oo ay maxkamaduna horey u qirtay haddaba horta waxaad ogaataan inaysan muranba ku jirin in 2019kii Kenya iyo Soomaaliya ay labadooduba wada galeen heshiis afkarad heshiiskaas oo loo yaqaanay MOU sidoo kale muran kama taagna waxyaabihii heshiiskaas lagu kala qortay ee la isku afkartay
hadaba bal hadaan idin soo qaato Kenya arintaas waxa ay ka tiri bal qoraa wixii ay ka yiraahdeen aan idin soo qaato waxay tiri heshiiskii MOU waxa uu ahaa qorshe uusan wax muran ay ku jirin wax shaki ahna aan la gelin karin waxa uuna ahaa heshiis sharciya loo fulinayo intaas ay yiraahdeen sidoo kale bal haddana isla MOU bal heshiiska iyaguna waxay ka soo saareen ee ay waqtiga qoran aynu akhrino iyaguna waxay yiraahdeen waa heshiis sax ah oo ay labada qolaba u hoggaansamayaan oo ay ugu hoggaansamayaan marka loo eego waxa uu xeerka ama xeerka caalamiga ah waxa uu qorayo macnaha waa heshiis waxa uu xeerka caalamiga ah ka qabo uu noogu hoggaansamayo iyaguna intaasay yiraahdeen halka marka waxay nooga muuqanaysaa heshiiskaas MOU ay soo saareen in ay si cad ugu sheegayaan oo ay leeyihiin xadka badda labada wadani waxay heshiiska la gaaray ugu hoggaansamayaan sida uu xeerka caalamiga ah uu qabo uun haddaba bal waxaan isweydiineynaa heshiiskaas MOU ee waqtiga la galay miyuu yahay heshiis sax ah kaasoo loo baahan yahay in labada dhinacba ay u hoggaansamaan sidoo kale heshiiskii MOU miyuu taageerayaa Kenya waxa ay doonayso miyayse ka dhigan tahay in xadka badad ee labada waddan waqtiga horeba la kala xadeeyey dabcan jawaabtu waa maya waayo MOU waxay si cad ay u diiwaangeliyeen oo caddayn qoran oo lahayo ah waxa ayna dhaheen balaanidiin akhriye xariijinta xadeed ee u dhaxaysa Jamhuuriyadda Kenya iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya waa xadeen aan ilaa hadda la furdaaminin xadeentan aan weli la xalinina waxa weeye waa xadka labada xeebood ee waddanka labada waddana xadeentoodaasi waxa ay noqonaysaa xadeen badeed oo ilaa hadda la isku haysto xadeentaas oo khilaaf ka taagan yahay sidaas ayuuna u qoraa heshiiskii Kenya iyo Soomaaliya ay waqtiga gaadheen sidaa darteed heshiiska ay Kenya ku andacoonayso oo keliya ayaa ku filan in Kenya waxa ay doonayso uu beeniyo sidoo kale heshiiskii MOU waxa uu sheegayaa in la xadeeyo xariijinta xadeenta ka baxsan 200 mayl isaga oo weliba waxyeelo loo geysanaynin xadeenta mustaqbalka la samayn doono heshiiskii MOU ee 2009-kii Kenya iyo Soomaaliya wada galeenna arinta iyadoo ka hadlaysa waxay tiri goobta xadeynta badeed ee la isku haysto ee ay ku jirto qaybta ka baxsan biyaha inta laga ganacsado oo ah inta ka baxsan 200 oo nautical miles goobtaas waxaa isku waafaqi doona labada dowladood waxaana isku waafaqi doona labada xeebood dowladahooda iyagoo heshiiskoodaas sal uga dhigaya waxa uu qabo xeerka caalamiga ahi xeerka caalamiga ahina wuxuu go'aamin doonaa marka labada dowladoodba ay soo go'aamiyaan ee ay soo gudbistaan codsigooda sidaa darteed hadda halkaa waxa inooga muuqatay waxyaabihii la qoray ee lagu heshiiyey ee heshiiskii MOU lagu qoray inuu cad yahay wax shaki ahina uusan ku jirin haddaba su'aashu waxa weeye Kenya sidee bay heshiiska cad uga takhallusi kartaa oo ay u saaran kartaa micno indhala'aan ah haddaba arrintaa markay ka jawaabayeen waxay yidhaahdeen jawaabtoodii waxay noqotay 2009-kii arrinta keliya een waqtiga ka hadlaynay waxay ahayd in la xadeeyo goobta ka baxsan badda qaybta laga ganacsanayo oo ah inta ka baxsan 200 oo nautical mile arrintan haddaan ka jawaabo dabcan cadeymo waaweyna aan keeno arrintani waxay ahayd inta aysan maxkamaddu qabanin ka horba oo maxkamaddu goobta la isku haysto khilaafku ka taagan yahay waxay mar horeba sheegtay inay tahay inta ka baxsan iyo inta ku jirtaba qaybta badda aan laga ganacsanin ee ah 200 oo nautical miles in intaas inta ka baxsan iyo inta ku jirta labadaba ay tahay macnaha labada qeyboodba ay yihiin qaybta la isku haysto sidaa darteed Kenyaay waxa aad sheeganaysaan waxaa ridinayo ka soo horjeeda maxkamaddu waxay sheegayso heshiiskii 2009-kii ee MOU-na labada dhinacba waa Kenya iyo Soomaaliya ma aysan xadeynin oo iskumay waafaqin halka uu xadkooda baddu noqonayo xadkaasi ha noqdo in ka baxsan 200 oo nautical mile iyo inta ku jirta ee ka soo sokeysa 200 oo nautical mile.
heshiiskii MOU ee ahaa in khilaafka badeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya aan la xallinin. Meesha ay ku qoran tahay aan la xallinin, Kenya waxay u haysataa oo iyadu leedahay waa la xalliyey. Halka kale ee heshiiskaas MOU uu ka leeyahay xadaynta waxaa la isku waafaqi doonaa. Eegata, waxaa la isku waafaqi doonaa marka laga heshiiyo. Halkaana Kenya waxay u fasiratay oo leedahay waa la isku waafaqay. Waxay ka soo qaadaysaa wax markaas MOU 2019 la isku waafaqay inuu yahay. Sidoo kale heshiiskii 2019 ee MOU marka uu leeyahay mustaqbalka la xadeyn doonaa, halka Kenya waxay u fasiratay oo u haysataa in waqtiga horeba la xadeeyay. Kenyana markaan eegno qaabka u dhaqmayso, waxa inoo muuqanaysaa in luuqaddii heshiiska lagu qorayay ee la isku fahmayay ay doonayso inay dabagadido. Sidoo kale waxay u dhaqmaysaa sidii in uusan meesha xeer ka jirinba. Sidoo kale, iska hor imaadka hadallada Kenya iyo sidii mar walba u kala hadlayso waxaa ku caddaynaya, xataa bal haddana waxaan idin tusayaa caddaymo tusinaya kala hadalka Kenya, caddaymahana waxaan hadda ka soo qaadanayaa qoraalkii hordhac ahaa ee ay maxkamaddana aynu maanta u fadhinno ay u soo gudbisay. Sidaa darteed, bal hadda aynu dib ugu noqonno 5 sano ka hor waxyaabihii qoraalkii hordhac ahaa ee maxkamadda u soo gudbisay ay Kenya soo gudbisay. Waxaana bal idiin caddayn doonaa in Kenya ay si cad u sheegtay in xadaynta mustaqbalka iyada iyo Soomaaliya u dhaxayn doona mustaqbalka la xadayn doono isaga oo wada xaajood lagu dhammayn doono, bal haddana waxay qortay aan idin tuso. Xubnuhu waxay si qayaxan isugu waafaqeen in xadka badeed ee laisku haysto lagu xalliyo wada xaajood. Arrintana waxay ahayd mid waafaqsan sharci dejinta Kenya oo u baahan xadayntii heshiiseed ay Soomaaliya wada galeen. Sidoo kale, qodobkanina wuxuu waafaqsan yahay arrintii ay keeneen UNCLOS oo dabcana xeerka badaha ee qaramada midoobay. Xaqiiqatan markaa, Kenya waxay ku andacoonaysaa markii ay caddeymahoodii iyo waxyaabahoodii ay maxkamadda u gudbiyeen waqtigaas in Soomaaliya ay isku dayday, warkoodii waan soo qaadanayay, Soomaaliya inay isku dayday inay ka warwareegto waajibaadkeedii saaraa oo ahaa inay wada xaajood ka yeelato xadaynta. Kadib markii ay CLCS ay dib u eegtay, dabcan CLCS oo ah Commission xadaynta badaha iyo waxaas ku lug leh. Haddaba, sidoo kale, gabagabadii hadalkii ay Kenya soo qortay isaguna warkooda ayuu caddaynayay waxa uuna ahaa Soomaaliya waxaa waajib ku ah inay xadeyso xadka badeed ee Kenya ay la leedahay, xadka badeed oo ah inta ku jirta iyo inta ka baxsan 200 oo nautical milesba. Qaabka ay waajibka Soomaaliya ugu noqonaysana waa 2 qodob. Mid uun kow ee keliya waxay xadeyn doonaan marka CLCS oo ah Commissionkii xadeynta badeed waxaa qaabilsanaa uu sameeyo ee uu soo jeediyo waxyaabaha uu soo jeedinayo ee khuseeya oo ay aasaasaan xadka uu noqonayo xadka ka baxsan waddan walbaaba baddiisa inta uu ka ganacsanayo. Qodobka labaad ee Soomaaliya waajibka ku ah haddii ay doonayso inay xadeyso xadka uu noqonayo badda Kenya iyo Soomaaliya u dhaxaysa waxa weeye uu noqonayaa in heshiis wada xaajood ah arrintaas laga galo. Sidoo kale, aragtiyaha ay Kenya qabto waxaa sidoo kale isaguna hadda aan ka soo qaadan karaa hadal mar la weydiiyey qareenka ay Kenya wakiilatay ee halkan maxkamadda jooga, bal mar su'aal la weydiiyey hadalladii uu kaga jawaabay iyagana aan soo qaato. Su'aasha isagoo ka jawaabayana wuxuu yidhi Kenya waxay qabtaa 2 aragtiyood. Mid uun kow, in heshiiskii MOU ee 2019 uu ahaa heshiis sharciya labada kooxoodna looga baahan yahay inay u hoggaansamaan. 2, heshiiskii MOU wuxuu u baahan yahay inuu noqdo heshiis wada xaajood oo lasoo gabagabeeyo kadib marka CLCs ay talooyinkooda soo jeediyaan. Sidoo kale, qareenkii ay Kenya soo magacaabatay ee iyaga matalayay waxuu sidoo kale caddeeyey oo uu sheegay in xadaynta badeed ee u dhaxaysa Soomaaliya iyo Kenya ay waqti u baahan tahay oo in Soomaaliya waqti la siiyo ay u baahan tahay ilaa inta ay Soomaaliya xasilooni buuxda ay gaadhayso. Wuxuuna caddaynayaa xataa haddii
heshiis wada xaajood la galayo aysan ahayn hadda in la galo, se u baahan tahay in wada xaajoodka la galo mar ay Soomaaliya aad u degan tahay, waayo arrintani waa arrin xasaasiya. Sidoo kale, qoraaladii ay Kenya maxkamadda u soo gudbiyeen waxaa ku caddaa in Kenya ay ku andacoonayso in la xadeeyo badda qaybta ka baxsan ka ganacsiga waddanka oo ah inta ka baxsan 200 mayl, in arrintaa laga heshiiyo oo la xadeeyaa ay ahayd arrin horey loogu soconay oo horumar laga sameynayay, waxayna u dhaweyd in go'aanka u dambeeya ee xadinta laga gaadho. Go'aanka u dambeeyana waxaa laga gaari lahaa uun kadib marka ay CLC-sku ay soo jeedintooda ay soo jeediyaan. Dhammaan marka hadda cadeymahaasi waxay inoo cadeynayaan heshiiskii 2009 ee MOU in aysan ahayn heshiis markaa la gaaray oo markaa wax la dhameeyey se laga waday oo lalahaa waxay hirgeli doonaan mustaqbalka. Haddaba, cadeymaha aan hadda idin akhriyo oo dhan, haddii ay markii hore 5 sano ka hor ay maxkamadda u soo gudbiyeen, maanta waqtigan aan joogno oo hadda 6 bilood ka hor ah, wixii aan idin akhriyay oo dhan way iswada beddeleen. Waqtigaa hore ee ay 2 qolaba maxkamadda wax u soo gudbinayeen, labadooduba waqtigaas waxay isku waafaqsanaayeen in xadka badda aan ilaa waqtigaa la isku waafaqin. Sidaa darteed, arrintii waqtiga hore la isku waafaqsanaa maxaa hadda iska bedelay? Waqtigan aynu joogno, wixii cadeymihii iyo waqtiga la isku waafaqsanaa maxaa hadda bedelay? Dabcan, jawaabtu waxa weeye wax bedelay ma jiro. Sidoo kale, Kenya inay ku andacooto oy dhaahdo waxa aanu Soomaaliya la galay wada xaajood laba geesood ah, sidaas ayaanu ku waafaqnay, aanu isku waafaqnay oonu xalintii badda aanu ku wada dhiganay iyagoonan wax caddayn haysanin, arrintaasina arrin dhacay karta oo hirgelaysa maaha. Dabcan, xataa waxaa jiray waddamo kale oo sidan oo kale sida arrintanay hadda Kenya ay ku doonayso, iyaguna saasoo qaabkan ay Kenya wax u wado kale doonay inay wax u wadaan, laakiin maxkamaddu ay arrintaa ka diiday. Tusaalena waxay noogu filan qaadigii kale xukuminayay Ghana iyo Cote d'Ivoire khilaafkoodii ayaa wuxuu horey u sheegay oo uu yidhi xaqiiqada odhanaysa inuu dhacay wada xaajood laba geesood ah oo lagu xalinayay khilaaf badeed oo u dhexeeya 2 waddan. Haddii sidaa la dhaho, arrintaasi waxay caddaynaysaa in aysan jirin wax la xalliyey oo ku saabsan xadeyn badeed oo 2 waddan u dhexaysay. Sidaa darteed, haddii aad fiiriso wada xaajoodkii ay Soomaaliya iyo Kenya waqtiga galeen, 2 dhinacba inay gaadheen heshiis ay ku xalinayaan ay ku dhigayaan xad 2 waddan u dhexeeya. Arrintaasina dabcan waxay hadda ka soo horjeedaa arrintanay Kenya hadda ku doodayso ee ay leedahay xadka badeed mar horaaba la isku waafaqay. Haddii aad fiiriso dhammaan cadeymaha Kenya ay hayso, kuway soo bandhigtay, kuwa laga helayo, ma jiro hal meel ay ku caddahay in Kenya iyo Soomaaliya ay mar horeba ka wada heshiiyeen halka uu noqonayo xadka baddu. Sidoo kale, arrintan kale Kenya ku doodayso oo ah in mar horeba ay caddeeyeen xadka badeed ee labadooda u dhexeeya 2014 inta uusan kiiskan furmin ka horba, waa arrin iyaduna gebi ahaan iska hor imanaysa. Waxaaba keliya xataa ku caddeynaya wada xaajoodkii ay 2014 ay wada galeen. Waqtigaana Kenya waxay tiri anoo hadalkoodii soo qaadanayaa. Sidoo kale, waa in la ogaadaa in kulankii 2014 u dhexeeyey 2 qolo inay waqtigaa tixgeliyeen dhowr nooc oo wax loo xadeeyo oo labadoodaba cadaalad u ah. Dhowrka nooc ee waqtigaa la soo jeediyeyna waxaa ka mid ahaa in laynka loolka 2 loo kala qaybiyo, ama loolkaas laga dhigo mid isku qotoma, ama loolka mid si isla eg loo qaybiyo, ama in loolka mid isla eg laga dhigo oo sidaas markaa xadka badda lagu dhameeyo. 4 nooc ee loolka loo cabirayana ay noqdaan kuwa lagu xaliyo dhammaan khilaafaadka goobaha la isku haysto ee badeed oo dhan. Sidoo kale, Kenya waxay intaa ku dartay oo tiri lama rajaynaynin in wada xaajoodka la galay la isku waafaqi doono oo lagu soo afjari doono dhammaan xuduudaha badeed oo dhan hal mar ama hal heshiis oo keliya. Heshiiskaasise wuxuu keenay xaalado adag oo aysan 2 kooxoodba ku guulaysanin. Waxaase gebi ahaanba macquul u muuqatay in la gaadho heshiis, heshiiskaasoo ku meelgaar noqda.
ama mid joogto ah oo ay labada xubnoodba ay gaaraan noqda oo laga gaari lahaa xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Heshiiskaas oo markii koowaad daboolay hal goob oo badeed sida dhulka badda ama biyaha gudaha ugu soo jira 50 mayl, heshiiskaasna marnaba layskuma dayin oo marnaba lama go'aaminin in badda oo dhan heshiis laga wada gaaro hal mar. Hadalkaas marka hadda wuxuu inoo caddaynayaa arrintaas ay Kenya ku andacoonaysa ay leedahay horaaba go'aan looga gaaray. Xadka badda waxaana horey loogu heshiiyey inuu noqdo laynka loolka ku eg, inaysan waxba ka jirin ayuu hadalkaasi ina tusinayaa. Sidoo kale, hadallada faraha badan ee iska hor imanaya ee Kenya ay hadda meesha la timid waxa uu xataa ka hor imanayaa dastuurka ay iyagu qorteen waxa ugu qoran. Tusaale ahaan, haddii aad akhrido Kenya xeerarka ay badda u dejisatay, tusaale ahaan sectionka 4 paragraafka 4 ee Kenya qoratay 1989 oo ahaa xeerarkooda badda, xeerarka ay waqtiga qorteen ilaa maantana ay ku dhaqmaan, sidoo kale u ah meel tixraaca ay dib ugu noqdaan dhammaan qawaaniinta kale markay Kenya ay hadda qoranayso isaga loo tixraaco, isaga dib loo eego. Sidoo kale, xataa UN-tu ay u ansixisay, bal marka aynu eegno waxa sectionka 4 iyo paragraafka 4 uu leeyahay ee ku qoran, xadka waqooyi ee ka caagan goobta dhaqaalaha ee aynu Soomaaliya la leenahay waxaa lagu xadayn doonaa ogeysiis jaraa'idada ku soo baxa oo noqon doonto warqad sharciyeysan ay wasaaraddu soo saari doonto, taasoo noqon doonta heshiis u dhaxayn doona Soomaaliya iyo Kenya oo aasaas looga dhigayo waxa uu qabo sharciga caalamiga ahi. Sidaa darteed, ilaa hadda waxaynu ognahay oynu haynaa in aanan weli lasoo daabicin oo aanan jaraa'idada gazeet aanan weli lagu soo daabicin warqad sharciyeysan oo wasaaradda ka soo baxday taasoo sheegaysa xadka badeed ee Kenya ay Soomaaliya la leedahay. U fiirso xeerka Kenyana, Kenya oo laba waddanba jaar la ah, Soomaaliya iyo Tanzania labadaba jaar la ah, xeerkoodaasi halka uu noqonayo xadka ay la leeyihiin Tanzania halkaasuu ku cad yahay, laakiin xadka ay Soomaaliya la leeyihiin si cad uma sheegayo. Waxa uuna sheegayaa in lasoo daabici doono oo sharciga caalamiga ah loo eegi doono. Sidaa darteed, inay Kenya hadda sheegato ay dhahdo xadka badda aanu la leenahay Soomaaliya waa halkaas, ay toos u sheegato ay dhahdo waa laynka loolka la eg xadka iyagu, waa sheegasho gebi ahaanba ka hor imanaysa sharcigoodu waxa uu qorayo. Sidoo kale, xataa sharciga Kenya waxa uu sheegayaa halka saxda ah ee uu noqonayo xadka badeed ee Soomaaliya ay la leeyihiin, sharcigooduna waxa uu qorayaa oo uu leeyahay xadku wuxuu dabooli doonaa leyn dhexdhexaad ah, eegada leyn dhexdhexaad ah kaasoo noqon doona xariijintii fogaanta isla ekayd, kaasoo laga soo bilaabayo dhulka meesha ugu dhow laguna geynayo ilaa badda lagu geynayo, kaas oo laga soo cabirayo labada dowladoodba dhinacooda laga soo cabirayo. Dabcan, leynkaasoo ah leynka xariijinta toosan ee Soomaaliya ay ku andacoonayso sharciguna uu qabo. Isla sidaas oo kale, waa mar labaade haddana sharcigaas Kenya waxa uu qorayaa qaybta saddexaad, waxay qoraysaa iyaduna ay leedahay, aan idin akhriye, xadka xeebaha waddamada jaarka ah aynu la leenahay ballaca biyaha dhuleed waxaa laga soo cabiri doonaa oo laga soo fidin doonaa layn dheer oo isla eg, kaasoo laga soo bilaabayo kolba goobta biyaha ah halka u dhow oo noqon doonta halka u dhaxaysa ee xuduudda u ah labada waddan, oo noqonaysa in la isticmaalo laynka xariijinta toosan oo dabcan ah kee maxkamaddu wax ku kala xukmiyaan. Runtii marka dhammaan caddaymahan ay quriyaan xataa sharciyadii Kenya ay qoratay iyo sharciyadii u yaalay ayaaba yareynayaba arrintan oo meesha ka saaraya arrintan ay Kenya hadda ku andacoonayso. Marka su'aasha in la isweydiiyo mudan ee yaab kalehi waxaa weeye, sidee bay Soomaaliya ku ogolaanaysaa arrintan ay Kenya doonayso oo ah in leynka xadka noqonaya loo xariijimiyo qaab xariijinta loolka la raacinayo oo ay Kenya jeebkeeda kala soo baxday, oo weliba arrintaas ay Kenya doonayso uu kaga soo horjeedo uusan ku waafaqaynin sharcigii ay qoratay? Marka arrin uusan sharcigeediiba ku waafaqsanayn, sidee bay Soomaaliya uga yeelaysaa? Dabcan, isla su'aashaasoo kale adiguba xataa waa inaad isweydiisaa. Sidoo kale, haddaad eegto xataa madaxda Kenya, khaasatan urur 2014 jiray,
مسؤولكي كينيا أقابل سنة حدودها عالمية أه وقت جاس لبض كوني أفري طبانكي قرال أوصو ساري وحي كشاكتاي طبعاً قفتا صحتاك حبن كاهيد أو كتشرتي وفتجي أي كينيا أصو درساتي محكمة دان أيا وقت جاس وربحيني صو سارتي وحي كشاكتاي أي تري أفر سدا هدنا هذا الكيدة وان إذن سو قادن دونا مركا أي حاليسو مشيق دون توب halka uu yahay xadka ay Kenya ay sheeganeyso hadda halka uu yahay ma sheegayso waxa ayna leedahay xadka ay Kenya la leedahay Soomaaliya ee xadka badeed ah ilaa hadda lama go'aaminin hadalkeedaasina gabi ahaanba wuxuu ka soo horjeedaa arinta ay maanta ku andacoonayso Kenya halka marka waxa ayna uga cadaaneysaa xataa madaxdi Kenya oo ay ka mid yihiin madaxdi loo soo dirsaday maxkamadan inaysan waddankooda Kenya ku waafaqsanayn halka iyo goobta ay sheeganayaan ay xadka ay ka dhiganayaan marka xadka badeed ee u dhaxeeya Kenya iyo Soomaaliya in uusan ahayn qaabka ay hadda Kenya ku andacoonayso oona ilaa hadda qaab sax ah aan la isku waafaqin waxa aaminsan oo ka mara kacaya dowladaha kale iyo xataa hay'adaha caalamiga ah bal arrintaana tusaale aan idinka siiyo qaraar ay UN ku ama qaramada midoobay soo saareena waxa uu ahaa oo yiraahdeen waxa aanu xoojineynaa muhiimadda ay leedahay in sida ugu dhaqsaha badan loo dajiyo xadka badeed ee Soomaaliya ay leedahay si heshiisyadu ay u hirgalaan qaraarkaas wixii ka dambeeyayna July 2013kii qaramada midoobay waxay soo bandhigeen in arintaas laga wada heshiiyo oo wada xaajood laga gaaro Soomaaliya iyo Kenya arinta inay wada xaajood ka galaan marka marwa madaxweynad iyo xubnaha kale ee maxkamadaba intaas aan hadda idin soo koobay waxay ahayd oo idin ku cadeynayay in ilaa hadda aanan la xadeynin halka uu noqonayo xadka badeed ee Soomaaliya iyo Kenya u dhaxeeya waxaan kaloon idin cadeeyay in xadka ay Kenya sheeganeyso inuusan sax ahayn in ayse Kenyana ay ogtahay kana warhayso in xadka Soomaaliya iyo Kenya ee badeedi ilaa hadda uusan cadeyn ay iyaduba ay ka warhayso sidoo kale haddana waxaan doonayaa bal inaan idin cadeeyo sheegashooyinkaas ay Kenya sheeganeyso hadii aan xaqa sharciga hadda ka cadeeyay inaan bal haddana idin cadeeyo sheegashooyinkoodaasi hadii xaqiiqada la taabto inaysan wax jira ahayn hadii aan soo qaadano oo aan eegno maraakiibta shidaal Kenya waxay soo bandhigtay oo xusuusihoodii hore kamid ahaa waqtiyada hore waxa jiray khariirad ay soo daabacatay Kenya oo kaliya sir u ahaa khariiradaas ay soo daabacdeen 1980-yadii khariiradaas oo dabcan maanta aynu hayno ilaa haddana wax cadeyn ah umaynaan helin in khariirada ay 1980-yadii ay Kenya soo daabacatay in waqtigaas aysan la xiriirsinin ama tusin oo aysan la wadaagin Soomaaliya waayo waxay ahayd khariirar iyaga u janjeeda dabcan waqtigaana waxay ahayd waqtigii Soomaaliya awoodda lahayd marka cadeymihii ay dhawaan keenaan dabcan oo ah 10 cisho ka hor uun ay maxkamadda keeneen Kenya anta cadeyntaas ay 10 cisho ka hor uun keeneen ayaa waxa ku qoreyd inay hayaan cadeyn waraaqo ah oo 2004 dhacday waqtigaas oo maraakiibti Kenya waqtigaas ay is afkarad sameeyeen haddana saas ay tahay dabcan mar labaad waxaan leeyahay cadeyntaas ay keeneen ma aysan soo raacanin wax kale oo cadeynaya in waqtigaas 2004 in heshiiska la leeyahay afkarad buu ahaa in waqtigaas Soomaaliya lala wadaagay sidoo kale ma aysan keenin wax documentary oo cadeynaya in waqtigaas maraakiibta Kenya ay wax ka urursanayeen ay wax ka qaadanayeen goobta la isku haystay hadda sheeganayaan intii u dhaxaysay 1975 ilaa 1989kii laakiin waxay Kenya cadeyn ahaan u keentay maraakiibtooda oo xogaa wax ka urursanaya waqtigii u dhaxaysay 1990kii iyo 1990kii waxa sameeyay inaad ogaataan haddana maraakiibtaasi waqtigaas ma aysan keenin wax cadeyn oo oranaya halkan ay xuduuddu ku dhantahay oo halkanana wax ka wadana waa meeshii xuduudkii Kenya wax cadeyn ah iyaguna ma aysan keenin
حتى وحن أرن كرابة هديبة أي وحكة قاتين أي وحكة وحكة أرسلين حتى كصوماليا وحن ود أجن هاي عن تاريخ ذاك هينا إن وقت يداس كون سهل بقول يكوب سياشن كي يوحي كدم بيجي أي وقت جا صوماليا كوسجنيد وقت يا أي كتر تتجالس أوكيه وقت جانا الدولة دي وحترك لهيد أي دمتي وقت جانا صوماليا أود ميسن أولهين إن إلى شطاء أي كنتراشة حدوده هيدا بدات waxa kaliya ay Kenya hadda soo qorqortay ay cadeynta ka dhiganaysaana waa intaas oo waxay cadeyn u keensadeen in goobtan iyo halkaas ay leeyihiin hadda waa xuduudkayaga ay ka manaafacadsan jireen waqtigii Soomaaliya ay bilaa dawlad ahayd arintaas oo ah in Soomaaliya waqtiga ay ka cushan weeydii xuduudeedana hadda cadeyn uma noqonayso oo waxa ay xujeystaan uma noqonayo okay ugu dambeyntii qaybtan halkaas in insha Allah ku soo jirnaa waa inoo qaybti xigta iyo maalinta xigta aynu ku soo qaadan doono qaybti saddexaad oo dabcan aynu sii wada doono qareenkan iyo qadiimaha uu soo bandhigi doono okay en hadda doonayso buugaag PDF ah oo qiimo aad u jaban leh marka hore markaad Play Store-ka markaad gasho waxaad ku qorisaa Johar Academy oo aad search gareynaysaa okay marka ka ugu horeey ku soo baxay install gareen marka aad install gareed ee la degto oo furaysa marka aad open tiraahdo okay oo ka noo soo horan ugu sii jiray logout aan dhaho okay marka aad soo gasho halka ugu hoosba wadi halka ugu hoose ku qoran tahay don't have an account sign up taabanaysa halka marka taabato hadana waxa tagi normal sign up ay taaban kadib waa istiwaan gelin mag first name baad gelin magacaaga last name username kaaga aan cod kale ku isticmaali karin salaahan gmail kaaga ka dhayn kartaa email kaaga ka dhayn kartaa adoo magac ku gaara phone number kaaga magaca joogta iskuulka degta iskuulka qaybta youtube ka taay moognaa iska ka qori kartaa okay password baa samaysan password kanaad ku leeyahay ulin sign in baad markaa taabanay sign up waxan ka wada sign up taaban marka sign up taabato halkan ku soo leeyahay ulin waxaad gelin markaa username ki aad soo sameysatay ayaad gelin iyo password ki password ki sans mistan wad gelini okay akimi login baad sax baad saari kadib sign in board marka sign in tiraahdo okay qaybtan koobaad waa koorsooyinkii waxaas koorsan ka dad baantahay waad eegi hadaan u baahnaayeen okay qaybta labaad ku qorantahay books ayaa taaban qaybta books ka marka taabato waa ku dhamaan buugti oo kuwa english ku qoran kuwa somaliya kuwa academic ah oo secondary iyo waxaas kuwa kala jaamacad dhamaan wad ka wada helisa imka kana kale waa mathematics foreman ah book aan si gaar ah u diyaarinay professor ay qoray waan isu keenay weeyaan sidoo kale waxa ku jira hata okay hakan hoos kale book hata anigu aan qoray baa ku jira jaamacadda Birigan ka bixi doono laba sano ka hor book conceptual financial analysis oo dabcan book fiican yani saamaanina waa book fiican oo english iyo somali labada uu ku qoran yahay ardayda financial ama accountant ardayda accountant labada ba ay aad uga faa'iideysan karaan oo financial analysis conceptual analysis aad u fiican okay marka aad u calaay kula xaal book tan oo dhan marka waan qiimaha aad ugu jaban yihiin marka aad iibsanaysaa inaad rabto iibsatana kula details ka ku arki doontaa marka aad book aad taabato oo information ku qoran tahay nambarka lacagta ku dirba la goorana markaas aad saab ku iibsan kartaa sidoo kale hata waxaan ku soo korinaynaa hada audio book imanka waxa ku ma jiraan way marantahay qaybtan waxaan ku soo korinaynaa book dhageysiga insha Allah aan ku soo dareynaa oo maalmaha dambe aad la socon doontaan bookaasi qaabka uu yibsan yahay dalba aan hadda soo xaga ugu hooseysa oo ka xaga wasmaha ku qoran 1000 basic english words ee hadan saa u taabto oo kaas 1000 basic english words oo waxa ku qoran waxa buug waxa saas buug marka saas ku jinsa laakiin daba marka aad iibsanayso ay maadaama $5 yahay tabaan $5 baa ku qoran $5 marka nambarka shashada kaga muuqdo ayaad $5 u soo diri marka nambarka $5 aad ku soo dirto isla nambarkan baad la xiriiriyo ama WhatsApp kale xiriir ama Telegram ka waxaad u sheegi username kaaga u sheegi marka username kaaga u sheegto xagaas lagaaga sidiini marka lagu dhawaa lagu sidaay halkan isaga ku qoran tahay purchase book ay taabani purchase markan saa u taabto wuxuu kulo ka cancel mise purchase run ayaa ka
okay okay purchase successfully finish baan taabanaya okay meesha purchase maxay isku bedeshay box flat yar hoose flat aan taabanaya waa kan 1000 basic english words okay hadaba marka doonaysaa inaan download kareesto buugan yar tuujinaya ilaa 2 second saasan yar tuujinaya ko laba okaas qaybta download ay soo baxday waa maxay imika download kareesanaya 230 MB KB okay download baan oranaya marka dollar markaan dhaho kaas automatic buu dhameeyay marka dollarta dhameeyo back baan taabanayaa waan ka noqonayaa haddana back baan sii taabanayaa meesha xagga sare ee saddex leen ku qoran tahay ayaan saas u taabanayaa xagga ay ku qoran tahay offline books offline free iyo offline books way soo siyaala ka saddexaad ay ku qoran tahay offline books tu ayaan saa u tegayaa markaan tago kan iibsada awey waa ka labaad waa maxay waa 1000 basic english words saasaad markaa ku akhrisan kartaa that is all